kuwani waa dhalinyaro ku nool magaalada Muqdisho waxay si koox koox ah isaga wareysanayaan isla markaana u sheekaysanayaan dhawaaqa ka soo yeedhay dawladda Turkiga ee ahaa inay furtay xuduudda ay la wadaagto waddanka Greega sidii ay fursadaas uga faa'iideysan lahaayeen oo ay dalka uga tahriibi lahaayeen. Laakiin tahriibka dhalinyaradani way ku kala aragti duwan yihiin, waxaana sidoo kale muuqata in midba midka kale uu isku dayayo inuu aragtidiisa ku qanciyo kan kale. Qaar baa qaba intaana tahay fursadii ugu weyneyd ee waddamada Yurub ku geli lahaayeen, halka qaar kale ay qabaan aragti taasi ka beddelan oo ah in tahriibku uusan ahayn mid wanaagsan, isla markaana ay ku xiindaaban yihiin dhibaatooyin fara badan. Mustafa Yuusuf hadda waa fiise suge, waxa uu hammigiisu yahay inuu tahriibku galo dalka Turkiga isagoo uga sii gudbi doona dalalka reer Yurub. Waxaan weydiiyey sababta ku dhalisay in go'aankaasi uu qaato isagoo dalkiisa hooyo jooga. Dhibaato ma arko, sababtoo ah waxa dhibaato arkaa joogista magaaladan Muqdisho oo iska dhibaateeda badan ha iska noqoto dhanka amniga, qaraxyadeeda dhalinyarada lagu dhibaateeyo. Ujeedka koowaad aa ugu tegay waddanka aan tahriibka u beegsanay ayaaba inaa magaaladan dhibaateeda badan aan ka haajiro saan u hel nolol ka duwan noloshaad ku jiro. Cabdikhadir Cali Abuukar waa arday dhowaan ka soo laabtay dalka Turkiga, waxa uu qabaa aragti ka duwan midda Mustaf. Waxa uuna sheegayaa in hilow uu qabo waddankiisa Soomaaliyeed oo ay keentay inuu mar kale dib ugu soo laabto Turkiga. Waan tegay, waan ka soo laabtay, ugu hore ujeedada u tagay horta waxay ahayd ujeedo waxbarasho. Bacdiin waxyaaba badan horta iga qosliyeen oo soo arkay, waxyaaba badan iga fajacgeliyeen oo soo arkay. Laakiin mostly horta meesha wax ku nool arday waaye. Marka arday laga soo tago dadka second ee populationka labaad ee ugu badan waa dad micnaha u imaadeen in waddankii ka sii baxaan Turkiga, dhalinyaro fara badan oo calashaan tahriib iyo waxyaabaas socdaan. Ma aqaan kolley waxay ku sababeena inay u baxayaan, laakiin waxbarasho waa ujeedka u baxay. Ujeedka u soo laabtana waxay tahay anoo micnaha haminayo inaa muddo kadib soo laabto, laakiin si farxad leh iiga soo hormartay inaa dhaqsi aan soo laabto. Dhalinyarada Soomaaliyeed qaar ayaa waxaa ku jirta aragti ka duwan midda ay dhalinyaro fara badan ku fikirayaan, taasoo ah inay dalkooda wax u soo bartaan oo ay ka faa'iidaystaan cilaaqaadka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Aniga marka hore waxaan uga faa'iidaysanayaa cilaaqaadka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, maadaama Soomaaliya iyo Turkiga cilaaqaadka ka dhexeeya uu yahay mid weyn. Haddaan rajeynayo inuu sii noqdo mid wax badan sii jira, haddana markana waxaan rajeynayaa anigu kasii faa'iidaysanaya Turkiga iyo Soomaaliya cilaaqaadkooda ka dhexeeya inuu yahay mid wanaagsan. Markana waxaan rajeynayaa teknoloji ahaan, waxbarasho ahaan, caafimaad ahaan, inside marka ay tahay Soomaaliya iyo Turkiga inay uga faa'iideysto Janiskan oo hoos Turkiga inay wax ka soo barto. Rajeynayaa sunaas insha Allah. Sanadkii tagay 2019 oo kaliya ayaa la sheegay in ku dhawaad 12,000 oo qof oo Soomaali ah ay codsadeen fiisaha dalku galida Turkiga. Taas ayaa la sheegay inay ka dhigan tahay in dadka ugu badnaa ee Soomaali ah ay sanadkaas oo kaliya galeen waddankaasi, sida uu inoo sheegayo Axmed Yuusuf Saleeban oo ah gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga. Sanadkii 2019 ay dhamaaday, safaaradda Soomaalida ee Turkiga ku leedahay waxay sheegtay in 12,000 oo qof ay codsatay fiisaha dalka Turkiga, 7,000 oo kamid ahna ay waddanka galeen oo fiisaha ay heleen, halka 4,000 oo kamid ahna ay diidmo qaateen ama rajagta ay qaateen. Marka meesha waxaa ka dhici kartaa in 7,000 oo qof oo Soomaali ah 1 year ama 1 sano ay galaan waddanka Turkiga inay tahay dad aad u badan. Turkiga muddooyinkii dambe cilaaqaadka uu la leeyahay Soomaaliya waa uu wanaagsanaa marka loo fiiriyo dhanka caafimaadka, marka loo fiiriyo dhanka dalxiiska, marka loo fiiriyo dhanka waxbarashada. Cabdikaafi Maxamuud Makraan oo ah gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa noo sheegay in tan iyo markii uu soo baxay warka ah in Turkigu uu furay xuduudda uu la wadaago Greega ay dhalinyaro badan dalka ka tahriibeen, kuwaasi oo qaarkood u sheegay in 12 jeer ka badan laga soo celiyay xuduudda. Maantana dalka Turkiga oo furay xuduudihii la lahaa Greega, haddana dhalinyaradii xami galay inay sii tahriibaan runaantii waa waxyaaba runaantii aad iyo aad aan u dhihi karno oo lagu xumaan karo, sababtoo ah qof dhalinyaro ah oo haddana xamigiisa ah inuu wax barto, haddana inuu waddankii oo waxbarashada u tago inuu haddana kasii tahriibo wax qurux badan maahan. Rafaad ayay marayaan. Maalin horeed waxaa arkay wiil dhalinyaro ah oo dhahay markii 12 jeer ayaan isku dayay inaan tahriibo, haddana ay suurtageli weyso. Marka 12-kaas jeer aad maanta baxayso,
labiyo toban ka jeer buu xagaa gubahay lacag ka gubanayso. Magaalada dalxiiska Istanbul ayaa ah meelaha ugu badan ee ay ka baxaan dadka tahriibayaasha ah, waxaana jirta erebixin caanaha oo Soomaalida ku nool dalka Turkiga ay isku taqaano, taasi oo ah jaf oo micno ahaan noqonaysa tahriib, sida uu mar kale inoo sheegayo Axmed Yuusuf Saleeman, gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga. Erebixin waxaa jirta marka qof kasta ee Turkiga jooga uu yaqaano oo loo yaqaano jaf. Jaf macnaha meel socod waaye, laakiin Soomaalidu isku yaqaan erbixin ah jafta aadi rabaa, maana waa tahriibi rabaa waaye. Lacago waxaa lii sheegi jiray sida aan ku maqlay 2,000, 2,500, 3,000 doolar in lagu tahriibo oo qofka Istanbul looga wado xadka la geeyo, xadka uu ka tallaabo webiga, kadib gaar lagu qaado caasimadda labaad ee Griiga la geeyo, kadib halkaa uu ka raaco tareemo iyo wax uu ku tago Athens caasimaddii Griiga. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Makraan, ayaa ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka ku nool inay noloshooda halis u gelin tahriibka, taasoo beddelkeeduna ay tahay inay yimaansadaan dalkooda hooyo. Tahriibkan faraha badan ay u qulqulayaan, ay dalka ugu baxayaan, inay joojiyaan dalkooda ku noolaadaan, dalaa dalkaaga maxaa la dareen ku joogwa. Hadda waxaad ogtihiin cudurro badan hadda dilaacay. waxaad ogtihiin dalalka hadda Yurub saameyn inuu ku yeelahooy. Marka dalkeena waa dal muslima, waa dad 100% Soomaali ah. Inaan dalkeena joogno, wixii aan helayna ha yaraadaano, inaan ku noolaano. Muddooyinka u dambeeyey waxaa aada u soo shaacbaxayay in Soomaalidu ay tagaan dalka Turkiga. Arrimo la xidhiidha waxbarasho ayay dhalinyaradu inta badan u tagaan Turkiga, balse fursadahaasi kama faa'iidaystaan oo waxay door bidaan inay kasii tahriibaan Turkiga. Turkiga ayaa Soomaalida u noqday marin fudud oo ay ku gaari karaan qaaradda Yurub. Qarash badan ayaa kaga baxa, naftoodana halis ayay u geliyaan. Kafeeya Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.